ما أنت سوق الدولار بان قلنا إنه ما قلنا إنه لعج سيادة وسوق خلخالي سما ما نقلنا إنه ما نقلنا إنه وأنا نوع عدين إنه برشدة دوميه وح نوع عدي إما كانوا عدين دونا إنا أنا شنو وح العجوه هلا صادا بعي وبنك جنح صادا بعي مسوي مالنا صوت أو عصب بنك جنح العج صادا بعنا يا سحر بر بر ودين ككتيرة وح حصل دوان سكور سنو دوميه وأنا نوع ورا مي إنه قيمه الشيء إنه حاصل تاسمر كأو حي سامين يور وركو كأنتي برشدة هير سومالي لان gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland ayaa sheegay inaanay jirin lacag cusub oo banka dhexe ee Soomaaliland uu daabacayo gudoomiyaha banka dhexe ayaa saaka hortagay gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland gudoomiyaha ayaa kulan la qaatay gudidaasi kulankaasi oo albaabada u xubnaayeen gudahaanba warbaahintu ka ahay dib joog oo saacado badan qaatay ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahintaasi wada jira dibadda ugu hadlay gudoomiyaha banka dhexe iyo gudoomiyaha gudida joogtada waxaan halkaas ka sheegay waxyaabi ay ka wada hadleen oo ugu weynayd xaaladda sixir bararka iyo sarif bararka ee muddooyinka dambeeyay ka jirtay Soomaaliland waxa maanta noo yimi gudoomiyaha banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo de sida caadada ah ay tahay wada shaqayn ka dhaxaysa xubnaha dawladda gudoomiyuhu wuxuu nooga waramay xaaladda muxuu ahaa shaqada banka xaaladda dalka iyada wixii kale aanu iska wareysanay ee muhiim u ahaa wadanka waana dad wada shaqeynta naga dhaxaysay iyo qodobadii dastuuriga ah aanu gudaneynay uun waanaanu is wareysanay gudoomiyaha xogna uu na siiyay muhiim ah runtii xogahaana wax ugu muhiimsanaa uun de kulli saxaafad baa tiino waxba doonaysaan warba diideysan waan fahmaynaa waxa suuqa ku jirta hadii goor in dad ay de war soo geliyaan suuqa bankiga dhaxal lacag soo daabacanaya sixir barar baa wadanka ka jira waxaasoo dhawaan iska wareysanay gudoomiyaha waanu nooga waramay ummadda reer Soomaaliland ama shacabka reer Soomaaliland waxaan u sheegaynaa aanu wakiilka u nahay gudoomiyuhu wuxuu noo cadeeyay imankana uu cadeyn doonaa in aanay jirin wax lacag ah oo la soo daabacay oo bankiga dhexe soo daabacay ma Soomaaliland socoto oo cusub uu kaleer gareeyay arrinka horena uu uga hadlay saxaafadana uu ka hadlay shacabka waxaan u sheegaynaa Soomaaliland inay lacagtooda shilinka Soomaaliland ku kalsoonaadaan oo ay qaataan waxa weeye ummaddu iyada lacagteeda qiimo u yeeshaa shacabka waxaan u leenahay lacagtiina ku kalsoonaada qaata dollarkan iyo waxaan ku qiimeynaysaan ay la boodboodaysaan iska daaya ma nihin inagu Mareykan Soomaaliland baynu nahay lacagta shilinka Soomaaliland wax ku qiimeeya ku qaata haddii aynaan inagu lacagteena qiimo u yeelin qiimo ma yeelanayso haddaynu dollar daba cararno oo inu wax walba koob gashaa hal dollar ku qiimeyno dee wax weeyaan markaa dee lacagteeniba ayaa baa dilmeysa oo dhimanaysa shacabka waxaan u leenahay kalsooni buuxda qaata annaga iyo bank Soomaaliland waanu ka wada hadalay arinta lacag idin soo socoto oo la soo daabacayo suuqa soo galeysa oo ka baqanaysan ma jirto shilinkiina qaata isaga ku qiimeeya waxa qiimeynaysan who did ba tagisaayo waxaanu sa shirkan waa imisa wuxuu koolanay $10 wuxuu $10 ugu qiimeynaya mu yiraahdo waa 6000 ama 7000 ama 100000 Soomaaliland shilina taas ka wanaagsan marka waxa weeyaan umadana in idinka qudhiina saxaafadahana wacyi gelisaan oo runta loo sheego inay lacagtooda qaataan runtii waxa weeyaan qodobka kale muhiimki waxa weeyaan da sharci baynu leenahay dastuur baynu leenahay xeerar baynu leenahay wadanku leeyahay oo ay muhiim tahay in lagu dhaqmo madaxweynuhu ma jabin karo calina ma jabin karo gudoomiyaha banka anaguna ma jabin karno waxa weeyaan marka lacag cusub la soo daabacayo waxa weeyaan dawladdu way daabacan kartaa lacag cusub dabcan bangigu awood buu leeyahay xudna uu yahay inuu lacag soo daabacdo marka lacag cusub la daabacayo waxa waajib laakiin in la soo mariyo golaha wakiilada oo ay ansixiyaan taasi waa waajib waana sharci waana xeer dastuurkana way ku qoran tahay xeerka bangiga A54na way ku taalaa waxaan uga warbixinaynay shaqada aanu qaranka u hayno guud ahaan dhaqaalaha dalku halku marayo sarif bararka iyo sicir bararka laftigooda halkay marayaan iyo wixii aanu bangi dhexe ahaan aanu ka qabanay iyo qorshayaasha nooga yaala xasilinta suuqa runtii si fiican ayaanu uga warbixinay waa ogeydeyno waxa weeye warbaahintu xogogaal bay u tahay iminka muddo bil iyo bar wax ka badan gudida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararku shirar bay wadeen go'aamadiina waa tii la soo saaray toddobaadkii hore ilaa 6 qodob ah oo ugu muhiimsan dhaqangalkoodana runtii waxa weeye qaybna inoo wada taala qaybna banka dhexe uu mas'uul ka yahay iyo hay'adaha maamula si fiicanna way u socotaa runtii waxaan oran karaa
شيلينك الصومالي لان متدر وحصلونا دغاله انه وصبنا ظروفه بدن ولا سو مرينا رنتي وينو كدبالنا سي ودا جيرا ايميكا انتن ودنبيساي waxa weeye waxa ku yimid seen horaba dhawr jeer u sheegney inuu qiimaha shilinka hoos u dhaco taas markaa waxay saameyn iyo warwar ku keentay bulshada reer Soomaaliland marka runtii waajibaadka banka dhexe iyo mas'uuliyadda nasaaran baa ah sidii aanu u suugi lahayn u xasilin lahayn suuqa sarifka meel fiican bay noo marsaa runtii miiriya iyo warbaahinta guudna waxaanu ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan midda kale aanu gudida aad iskaga wareysanay runtii waxa kamid ah inta badan waxa weeye arrimaha siyaasadda oo runtii bariyahanba muran badan ka taagnaa oo meel walba la isla jeedaba waxay soo gashay in dhaqaalahana mararka qaarku ay saameeyso taas markaa waxay keentay in banka dhexe oo ah hay'adda qaranka uga mas'uulka ah dhaqaalaha uga mas'uulka ah xasilinta shilinka iyo lacagta Soomaaliland in mararka qaarkood bulshadii lagu khalkhaliyo bangiga waxa shilinka kordhiyay amba qiimihii shilinka hoos u dhigay waxa weeye lacaga badan oo suuqa lagu siidaayay banka dhexe isaga jaangooyay siyaasadda lacagta waqtiga lacag loo baahan yahay oo suuqa in lacag Soomaaliland la geliyana banka dhexe isaga gooyay isagoo la tashanaya markasta hay'adaha qusayso waana arrin qaran waxa weeye socodsiinta lacagta Soomaaliland marka sida gudoomiyuhu u sheegay golaha wakiilada oo adeeg golahi sharci dejinta inaannu markasta ka wada socono wixii runtii suuqeena runtii kobcinaya wixii waxyeelaya inaannu meel uga soo jeesano wixii shuruucana ee loo baahanyahay kolbana si wada jira loo eego annagu diyaar baan u nahay markastaba inaannu shuruucda dalka aanu dabaqno dhaqaaluhuna runtii waa waxyaabaha ugu xasaasisan weeye oo waxyaabaha aan inta badan siyaasadda gelin oo waxyaabaha u baahan in jawi caafimaad qabta markasta lagu daweeyo banka dhexe waxa weeye waa hay'adda runtii aan oran karo structure ahaana way dhameystiran yihiin boordkeedii bay leeyihiin boordkii shariicada ay leeyihiin waxa weeye hay'ad iyadu iska goosata maaha waxaan hay'adaha qaranka ee kale ayna la ogeyn marka waxaan bulshada Soomaaliland aan u sheegayay warbaahintaba xasilinta shilinka Soomaaliland ee mas'uuliyadda banka dhexe banka dhexe maanta dollar buu gelinaya ay cash gelin maayo maanta suuqa dollar baan gelinayna ee ma gelinayno lacag siyaada ah oo suuqa khalkhalisa mana gelinayno mana gelinayno waanan u cadeynaynaa bulshada waxaan ku codsanayaa warbaahinta jamhuuriyadda Soomaaliland lacagta sida gudoomiyuhu sheegay lacagta shilinka inuu leenahay shilinkana dadkiisa qiimo u yeela qodobadiina ka mid bay ahayd inaynu wax ku qaadano wax ku iibsano shilinkeena jamhuuriyadda Soomaaliland dollarkan la la'yahay la raadinayo deynagu ma lihiin Mareykan baale Mareykan imika waxyaabo kalaaba ku soo baxayo quwado kala ku soo baxayo dollarka ba ciriiri buu gelaya marka shilinkeena aan socodsiino annagana wax naga taqaana runtii wixii dhaawacaya shilinkeena inaannu ka ilaalino wixii kor u qaadayna inaan la nimaadno aad iyo aad baa mahadsantihiin Axmed Siciid Hirsiye Cabdiraxmaan Gacayro wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.